அல்பின்னூரியாய் நீ தோச்சியாய் நசவில சிறுத்தாய் சமய நபாய் Bismillahirrahmanirrahim. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusoo dhawaada walaalayga aan jeclahay jalka koritaanka caruurta jalkiina qalbi furan gacmo furan ugu soo dhawaada. Waan idinka mahadcelinayaa mar kasta sida wanaagsan ixtiraam kale qadarinta la igu xirantihiin. Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa kumatiidin quruxda badan. Maanta insha allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida sawirkaas kaga muuqata ilmaha oo loo seexiyo beerbeer ama calool calool sida sawirkaas kaga muuqata, waqtiga haboon in sidaa loo seexiyo, inta jeer oo maalintii in la seexiyo ay wanaagsan tahay, iyo inta daqiiqo oo iyadoo sidoo kaleeto fiican iyadan in loo seexiyo, iyo faa'iidada uu ka helayo ilmahaadi sidaa loo seexiyo. Intaba inaan idinla wadaagaan rabaa, waan idinka raali gelinayaa codkayga oo xabeeb ku jirto, laakiin aad si fiican fahantaana waan rajaynaha insha allah. Ilmaha caloosha loo seexiyo ama loo seexiyo beerbeer loo seexiyo, waxyaabaha uu ka faa'iidaya marka horeeto wuxuu ka faa'iidayaa inuu ilmaha yarka ay qoortiisa adkaato, wuxuu kaloo ka faa'iidaya waxyaabaha kaleeto oo ku jira waxaa waaye in dhabar kale u adkaado, waxyaabaha kaleeto oo sidoo kaleeto ilmaha in loo seexiyo beerbeer ay tahayna uu ka faa'iida ay tahayna waxaa ka mid a sidoo kaleeto haddii uu qabay calalmajiir zaa'ideena sidoo kaleetona calalmajiirkaasna hawada caloosha gashay ay ka baxdo. Intaasba waxaa waaye inta uu ka faa'iidaya in ilmaha loo seexiyo calool calool ama beerbeer loo seexiyo. Intaa u garanaysataa calool calool ama beerbeer ama sawirka hadda sida kaa muuqata, sawirka sida hadda kaa muuqata. Midda kaleeto waqtiga la seexinayo iyo waqtiga sidaa loo dhigaayo oo calool ilmaha in loo dhiga ay tahay waa marka uu iskadiska bilaabo, waqtiga uu iskadiska u gaaro. Waqtiga la seexin karo waa waqtiga uu iskadiska gaaro. Midda kaleeto maalintii saas in loo dhigo laba jeer, hal mar ilaa laba jeer, intaasaa dhigi kartaa, ka badan maya. Daqiiqadaha intaas ayaa ilmaha sida ahaan karato adigoo fiirinayana oo meelna ka aadayna waxaa waaye 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, intaas way ku filan tahay. Laakiin haddii aad tiraad ilmihii TV halkaa u dhigayaa sidaasna u seexinayaa, haska ahaada adna shaqada iska qabsatid, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu dhaawac gaarto laf dhabarta ama qoorta oo kale inuu dhaawac gaarto laga yaabaa. Midda kale inaad idin xasuusiyana waxay tahay in TV-gana sidoo kale uu mamnuuc yahay, laakiin hooyooyinka qaaraa sameeya sidaa darteed usoo qaatay in maasa inti loo dhigo TV-gina la aqdhigo maanta run sidaa iska ahaado. Abaayaasha qaar ama hooyooyinka qaaraa sidaa sameeyo. TV-ga waa mamnuuc ilmaha 2 sano, barnaamijkaas 2 jeer oo hore aan soo geliyey. Marka muhiimadda barnaamijkeena waxaa waaye ilmaha oo loo seexiyo xabad xabad ama calool calool ama hadda sida sawirkeeda kaa muuqato midkaa u garanaysidba waxay faa'iido u leedahay intaas, in laf dhabarta in qoorta ay adkaato, dhabarkana uu adkaado, caloosha hadduu kaga jiro uu kaga jiray calalmajiir ama hawo kaga jirtana ay ka baxdo. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaadanaya ilmaha inuu sidiisa kale jirkiisa kaleetana uu sameeyo korsiimo uu sameeyo oo dabiiciyana. Marka walaalayga aan jeclahay maantataasoo jeclaystina idinla wadaago, waan idinka mahadcelinayaa mar kasta sida wanaagsan ixtiraam kale qadarinta la igu xirantihiin. Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa kumatiidiin quruxda badan. Intaysato allah la koriyo, korsiimo caafimaad qabta, allah wadaala oo barakeeyo. Intaan haysan ilaah siiyo awlaad saalixiina oo baaryaala caafimaad qabta. Intay ka xanuunsiin ilaah xanuunkaaga dulqaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.